Ni vile tu ni yani. No, no, ndo bana wangu alikuwa ameandika. Na kama jamaa yangu yoyo, wewe ni akitegie, ni endelea kwa hivi. Ba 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 mimi najiga yeye. Ndio mlika ya. Hilibka halkan idinkaga muuqda hamoodin inuu yahay hilib ari hana moodin inuu yahay hilib geel hana moodin inuu yahay hilibka looda meegula sugan tahay dalka Kenya oo ma kamid tahay dadyooga hilibka noocaan oo kala ah wax badan ku qadeeyay ama ku cashay muuqaalkan oo dhameystiran ayaan jecelahay inaan halkaadi kula wadaago hadii ay satahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad maanta soo booqatay channelkanaga Aisha Lifestyle waxaan si naxariis xushmad ku dhahanta kaaga codsanayaa walaal inaad ugu soo biirto channelkan aad subscribe ino saarto si la mid ah hadii aad tahay saaxiibada qalbiga wanaagsan ee halkan aan ku kala xog iyo xaal qaadanana waxaan ka codsanayaa si la mid ah inaad muuqaalka la gareyso hadii aad ku sugan tahay magaalada Nairobi guud ahaan dalka Kenya muuqaalkan daawashadiisa aad buu muhiim kugu yahay hadii aad ka mid tahay dadka dalka dibadiisa jooga saaxiibada inagu xiran ee laakin ehelkiisa saaxiibadiisa qaraabadiisa caruurtiisa ay ku sugan yihiin dalkan Kenya guud ahaanba muuqaalkan muhiim ayuu ku yahay waxaad la wadaagi doontaa ehelkaaga oo waxaad noqon doontaa badbaadiye xagga caafimaadkooda hilibkan aad arkaysaan waa hilib damir labada nin ee halka idinkaga muuqato ee waayeelada ah ee da'da sidaas u haysana waxay qirteen in muddo ah sanado ah in ay iibin jireen waliba ay qali jireen kana bic mushtari jireen hilibka dameerada inna lillahi wa inna ilayhi raji'un malaha wax badan maqaayadaha inta tagnay waa ku soo qadeynay guryahana gabdhaha way soo iibiyaan inta badan halkan waxa ku iibinaya waxay ahaayeen waa niman dhalashadooda ay tahay Kenyan inta badan waxaan ka soo iibsanaa anaga Soomaalida oo waxaa jira wiilal Soomaali ah oo ka ganacsada muslimiin ah kuwa kale oo Kenyan ah waliba muslimiin ahna way jiraan kuwaas ayaana inta badan ka iibsanaa laakiin waxaa suurtagal ah qaarkeen inay degan yihiin meel ka baxsan Islii waxaa laga yaabaa halka ay hilibka ka soo iibsadaan ee bujeriga ah ee hilibka lagu gado inuu gado nin gaal ah Kenyan ah ninka muslimka ah waa uu ka badbaadi karaa oo kala garan kara hilibka inuu yahay hilib dameer iyo inuu yahay hilib geel iyo ari laakiin qofka soo iibsadaha ah caadiga u soo gata ee guriga ku karsada waa laga yaabaa in lagu qaldo laakiin qof muslim ah way ku adag tahay in uu iibiyo hilib dameer walaa hor u dhacday Soomaalida qaarna lagu arkay in ay iibin jireen hilibka dameerka ugu dambeyn laamaha amniga ayaa gacanta ku soo dhigay labada nin bal muuqaalka oo dhameystiran marka hore aniga adigaba aan isla daawano taa waxaa ka daranba iyagii ayaaba is eedeenayo mid mid kale ayuu wuxuu ku leeyahay adiga ayaa sabab u ah inaan shirqoolkan ku dhacna ee askartana qabata sirteena la ogaado ajiib waxay intaasoo sano ay ka shaqeysanayeen waliba ay ka beec mushtirayeen wuxuu ahaa hilibka dameerka bal muuqaalkan si dhameysano halka waxa yaalo oo idinkaga muuqda waxay tahay waa fridge-ki ay ku qaadi jireen waliba ay ku geyn jireen goobahooda ganacsiga ah ee gaarka ah ay ku iibinayaan hilibka dameerka dhanka kale waxa aad u muuqdo maqaaradii ay ka bixiyeen dameeradii waxa ay qaleen malaha way dhan yihiin 10 iyo ka badan sida aan qiyaasayo intaas oo dameer maqaarkoodana wuxuu idinkaga muuqdaa waa halka inna lillahi inna ilayhi raji'un hadaba muuqaalka bal marka hore aan siina maestrano daawadayaasheena qiimaha badan meel kasta oo aad joogtaan muuqaalkan muhiim wuxuu u yahay qof kasta
oo ehelkaaga qaraabadaada saaxiibada guud ahaan dalka Kenya meel kasto ka joogo inaad la share gareyso hadaba dhacdan ma aha mid ka dhacday xaafada aan ku noolahay ama Soomaalida ay ku badan tahay isli ee waa meel ka baxsan laakiin waa gudaha Nairobi labadaan in ugu dambeyn laamaha amniga ayaa gacanta ku soo dhigay oo halkay ku sugan yihiin waliba sirtooda lagu soo bandhigayna waa police stationka gudahiisa halka waxa la keenay guud ahaan intii dameer ee maalinka soo qaleen malaha maalintii waxay ka beec mushtari jireen wax ka badan 12-13 dameer maqaarkii ay ka bixin jireen kadibna hilibkii ay inta qaadaan ay waxay geyn jireen bujiriga waxaan rabaa halkan inaan digniin ugu diro qof kasta oo Soomaaliyeed inta badan hilibku waxa soo iibiyo waa hooyo Soomaaliyeed gabar aliyara laga yaabo 16 jir hilib loo diro ee shaqada ay qabato waxa laga yaabo hooyadii aabaha inay yihiin garab ku rarata shaqo aada gabadhoodii oo da'yar inay guriga joogta hilibka kala ma taqaano waxa laga yaabo halku ugu dhow inay ka soo iibsato qofka ay ka soo iibsanaysa isan aqoon buuxda isan u lahayn hilibkii ay soo iibisa waa la kariyaa waana la iska cunaa qof kasta oo Soomaaliyeed ee muqaalkan daawanaya ee dalka Kenya ku sugan waxaan leeyahay halka aad hilibka ka gadanayso iska hubi hadii uu yahay qof Kenyan ah waliba diinta Islaamka aanan haysan hadii uu yahayna ogow wax kasta inay u fududahay inuu ka iibin karo waliba ku hoos gelin karo waxaad ka iibsataa wiil Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed aabo Soomaaliyeed oo aad ogtahay in uu yahay qof muslim ah kula dhashay kula dhiga kula dhaqan ah waxaad kaloo heli kartaa dad kale dhalashadooda Kenyan tahay waliba muslimiin ah oo iibiya hilibka caafimaadkaaga muhiim ayuu u yahay inaad ka fiirsato halka aad hilibka soo gadanayso ma aha markuu ku horeeyay oo la qabto qof Kenyan ah kana beec mushtaraya hilibka dameerada hore waxaan u aragnay kuwa gadaya hilibka giriga waliba isli ayaa lagu arkaa hadda koor halka ugu badan ee hilibka xilliga lagu iibin jirayna waxay ahayd Sixth Street oo dadka inta badan ay yaqaaneen halkaana waxaa ku sugnaa niman Kenyan ah oo qayb ka ahaa Soomaalida iyo Kenyanka way isku dhex gidi jireen laakiin qayb ka mid ah ayaa markii dambe xogtooda la ogaaday kadibna laamaha amniga ee xaafadda Islii lala wadaagay halkiina lagu qabtay xabsina leh loo taxaabay hadaba waxaad mas'uul ka tahay naftaada iyo tan caruurtaada ka taxadar halka aad hilibka iibsanayso waad ku maasantay daawashada muuqaalkan haddaad nagu cusubtiina mar kale iyo mar xiga waxaan ka codsanayaa subscribe ino saarto haddaad heerkan la soo gaartayna waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa muuqaalka inaad like saarto si muuqaalku u gaaro saaxiibo adigu kale wanaagsan muuqaalkaaga mid la mid ah nabadgelyo.